baarlamaanka dalka ingiriiska ayaa gelinkii dambe ee maanta laga horjeedayay mooshin xambaarsan qabyo qoraalka xeer ciwaa looga dhigay aqoonsiga jamhuuriyadda somalilan mooshinkana uu soo jeediyey xildhibaan gaafi williamsom waxaa wadajir u soo diyaariyey koob iyo toban xildhibaan oo kamid a aqalka hoose ee baarlamaanka u k waxaana xildhibaanku <US> uu <uneopen> soo <morally> bandhigay waxyaabahaay ku cuskadeen soo jeedinta xeerka aqoonsiga somalilan kaasoo lagu sheegay in dalka somalilan uu xornimada ka qaatay boqortooyada u k yaaaankii juun sanadkii uyoaaoyokii kadibna isagoo waddan madax bannaana ay wada midoobeen soomaaliya waxaana mooshinkan lagu sheegay in dadka reer somaliland ay midowda soomaaliya ka dhexleen dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin burburbulsho bur xasuuq dadweyne diyaaradihii milatariga soomaaliya oo lagu duqeeyey magaalada hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee somalilan taas oo keentay inay somalilan xorriyaddeeda Somali dub ugala soo noqoto soomaaliya ied yo oki mey sannadkii xildhibaanada mooshinkan soo jeediyey ayaa sheegay in dadka reer somalilan ay labiyo soddonkii sane u dambeeyey ay beesha caalamka gaar ahaana dalalka maraykanka ingiriiska faransiiska iyo jarmalka ay ka dalbanayeen inay ka helaan aqoonsiga ay xaqa u leeyihiin balse aanay lahaddawo aqoonsanin in dalka somalilan yahay waddan madax bannaan xildhibaan gaafi williamsom ayaa ka codsaday baarlamaanka u k in ay taageeraan aqoonsiga somalilan maadaama ay dowladda ingiriisku ilaa hadda dhegaha ka furaysanaysaa ictiraafka somalilan isagoo so soo jeediyay in la taageero qabya qoraalka xeerka aqoonsiga somalilan soo jeedinta mooshinkan waxaa cod ku ogolaaday mudanayaashii baarlamaanka ee madasha fadhiyey iyadoo qabyoqoraalka xeerka aqoonsiga somalilan loo gudbiyey xogaynta baarlamaanka kadibna loo sameeyey sumadgaara waxaana loo ballansan yahay in akhriska labaad ee xeerkan la guda galo afar iyo labaatanka noofembar sannadkan labada kun iyo saddex iyo labaatanka mashruuc sharcigan maanta laga horjeediyay baarlamaanka ingiriiska ayaa noqonaya kii uu horeeyey si toosa uga hadlaya aqoonsiga somalilan ee la geliyo faylka akhriska xeerarka qabyoqoraalka ee dalka ingiriiska